بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال كسو داودا ايلو تي في iyo barnaamijkeena taxanaha aan ugu magacdarnay soo jiray iyo suubiyal oo inta badan kaga faaloona dunidan iyo abuursteedi iyo waxa ku dhaxeeran barnaamijkeena sida qaalibka inta badan waxa marti noogu noqdo mudane samaroon roobla xasan oo ah falanqeeyaha barnaamijka loo yaqaan aqrisaman ama gunaanadka dunida samaroon inta badan arrimaha ayuu ka faalooda marka koowaad soo dhaweyn kadib waxaan doonayaa darka inaan ku soo dhaweyn mudane samaroon galab wanaagsan in marka taa xigtana bal wax yar dhowr sekan waxaad na siisaa ama nala wadaagtaa waxa aad ku dooratay ama waxa uu yahay barnaamijkaagan ballaaran ee la yidhaahdo aqrisaman soo dhawow assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu waad mahadsan tahay faysal soo kale dhammaan audienskaaga aad baan u salaamayaa aad iyo aad baan tvga ayra tv in barnaamijkan iminka gaar aan uga soo saarno aan ugu faraxsanahay intaa kadib end timeska ama aakhiruzamaanka runtii nebi kastaa kasoo hadlay oo ilaahay soo dirtay from nebi aadan ila nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam baa kasoo hadlay waxaynu markaa eegaynaa waxa weeye saacadda qiyaamuhu dhacayo waxa weeye waa mid ilaahay u gaara cidna ma ogaan karto laakiin waxa inaloo sheegay waqtigu goortu dhammaanayo ama aan idhaahdee taariikhdu sideedaba waxaynu ogsoonnahay in ay dhammaanayso intuuna adduunku dhammaan ka hor markaa taariikhdaynu ka hadlayno waxa weeye waa taariikhda magaranaysaay u dhaxaysa magaranaysaay falsehood and truth runta iyo beenta taariikhda u dhaxaysa kasoo bilaabantay magaranaysaay hawsheedu sabada ilaa dhulka la iskula yimiday ee weli socota magaranaysaay hadda magaranaysaay beentii dharkii runta gashatay wixii khaladka iyo wixii saxdaa ummadda bini-aadamka aad in badan iskaga darsantay taas baa la eegayaa taasibaa markaa magaranaysaa dhammaad leh intayna dunidu dhammaan bay taariikhdaasi markaa dhammaanaysaa oo macnaha xaqa iyo baadilku ay kala guuleysan doonaan sida uu inoo sheegay nebi maxamed iyo ilaahayba subxaana watacaala aakhiruzamanku markaa wuxuu diiradda saarayaa taariikhda iyada ah goormay noqonaysaa goormay ku beegan tahay ma ku jirnaa maa soo dhaafnay may soo socotaa hadda marka waxa anig igu kalifay runtii in aan arrintan falanqeeyo oo inkastoo aanugu speciality u lahayn laakiin waxaan u daba fadhiistaa oon akhriyaa culimo badan oo islaama iyo culimo badan oo kristaan iyo ma garanaysaa yuhuudba leh aqoon badan oo meelo badan galaysa baan ururiyaa waxaan xoogga saaraa oon raacayaa ma garanaysaa kitaabka ilaahay taas baa markaa isku wada xidhaysa dhammaan waxyaalihii ka horreeyey iyo waxa ka dambeeyeyba halkaas markaan joogno muhiimadda koowaad ee hadda loogu baahan yahay waxa weeye why now waxay noqonaysaa waqtigii aakhiruzamankii in aynu ku jirno oo ku jirno oo keliya maahine in uu gebagebo xitaa yahay oo taariikhdii markaa baadilka iyo ma garanaysa ay u dhexaysay xaqu inay dhammaato inay gebagebo ku dhowdahay taas baa markaa keentay waayahay aad baad umaadsan tahay intaa kadib waan kasii gudbaynaa daawadayaashana mar kale ayaan soo dhaweynaynaa waxaan u gudogelaynaa qodobkii barnaamijkeena maanta inoo darbanaa oo ahaa abuurista kownka iyo khalqiga ilaahay subxaana watacaala uu ku abuuray gaar ahaan jaadka ama waxa loo yaqaano jinka marka koowaad dadka in badan oo dawliwa daayarta waxaa isaga qaldan jin iyo ibliis iyo shaydaan bal mirarka koowaad saddexda maxay kal yihiin soo dhawow horta aad baad umahadsan tahay mar kale waxaan jeclahay intaynu halkaa horta istaagin bal in aynu horta siday waxa ku yimaadeen aynu yar eegno runtii innaga oo isla diiradda saarayna saddexdaa su-aalood in aynu kala qaadno marka haddii aan ku horreeyo marka kownkan maanta aynu aragno bal horta siduu ku yimiday diirad cusub baynu ku eegannaa waxaynanu ku eegannaa xagal cusub oo inanu hore ma garanaysaa uga eegin
إلهي سبحانه وتعالى صدح خلقي بو أبوري سان برنامج يهربا أن وقف الله صدح ذا خلقي وحلك الله إله ذا جين ملائك يبل آدم صدح ذو وصدح مخلوق أو قراد له معناها انتل جمبين لكن ملائك تو ملاها فري ويل أما دونت حرقة هلك جين كيبل آدم كل يهين دورت حرقة إلهي سبحانه وتعالى كون كالمركي انتانو أبورين كهربا بجيدا wuxuu abuuray malaa'igta intaan la abuurin dhul iyo cirq iyo cadceed iyo waxaas oo dhan waxaa la abuuray malaa'igta ilaahay subxaana watacaala malaa'igtiisa waxaa ka abuuray sida nebi maxamed inoo sheegay nuurkiisa halkaa su-aal baa kasoo baxayso oo nuurka waxaynu ognahay lightku inuu yahay ka fisibalka ee la arko ee wax ku kala aragno ee imikadanu isku arkayno marka waxaa imaanaysa malaa'igtu haddii lightka laga sameeyey maxaa loo arki waayay laakiin dhinaca sayniska markaad fiiriso waxaa kuu soo baxaya iftiinku inuu laba qaybood kala qaybsan yahay qayb aan la arag iyo qayb isheenu qabato la arko halkaa kuu soo baxaysa markaa qaybta ama aada gelin karto malaa'igta ilaahay inay ka abuuran tahay halkaa markii ka nimaadno ilaahay khalqiga malaa'igta markii uu abuuray malku jibriil baa khalqigiisa ugu horreeyay malku jibriil calayhi salaatu والسلام با اوه ري خلق الهي او ابورو او الهي او ابوري مركا هلكاس مركي تاغنتahay waxaa la abuuray magaranaysay adduunkan aynu joogno waxa loo baahanyahay marka spiritual interpretation in aynu caalamka ka haysano macnaha in aynu ruux ahaan u fahanno caalamka sayniska marka laga yimaado ilahay koonku abuuray marka koonka marka markuu abuuray ilahay waxay noo sheegay quraankiisa وخلق الجن من قبل وحل أبو رمركا شنكي بلا أبو رمركا وحل أبو رمركا شنكا إن دب عن قيق لحين معناها وحواية تمر بلا أبو رمركا مركا شنكو وخلق كسما يسن تمر أما إنرتي شيء قالوا يقالوا بكسما يسين هو إلهي سبحانه وتعالى كأبو رمركا إن ملائكتنا waxaa laga abuuray light ama electromagnetic waves baa laga abuuray labadaa markan lusaa u kala qaadno bini aadankii baa yimid ilaahay subxaana watacaala markii uu damcay inuu bini aadan abuuro waxaa iskugu yeedhay malaa'igtiisa malaa'igtiisa markuu halkaa iskugu yeedhay waxay ahayd ma garanaysaa the first meeting baan oran karnaa the first grand meeting ka dhacay samada ayuha waa la isugu yimiday laakiin shirka may joogin khalqi anan malaa'igta ahayn kama soo qayb galay keliya wax ku soo qayb galay malaa'igta kuli ilaahay markaa malaa'igtii markuu u yeedhay wuxuu ku yiri innii khaaliqun basharan min tiin waxaan abuurayaa bini aadan waxaana ka abuurayaa dhoobo macnaha curiyayaal baan ka abuurayaa element element ka samaysan atamo ayaan ka samaynayaa bini aadanka hadda kama samaynayo tamar oo dab ka samayn maayo electromagnetic waveska malaa'igtana ka samayn maayo wax ka samaynaya curiyaal sax halkaas markay taagan tahay ilaahay malaa'igta uu u sheegay wuxuu faray malaa'igta eegta wuxuu faray marka aan khalqigayga dhammaystiro ma garanaysahay aan dhammeeyo waad salaami doontaan oo waad u sujuudi doontaan sujuuddaasi only waxay dhacaysaa khalqiga marka la dhamaystiro ma dhacaysa ka hor arrinta first meetingkaasi markii ilaahay iyo malaa'igtiisa u dhex maray malaa'igtu hadal bay ka dhiibatay fikir bay dhiibatay waxay tiri ilaahayow maxaad abuuraysaa khalqi ku cibaadaysan waaya oo ma garanaysaa dhulka fasaahadiyo dhiigga daadiya su-aasha waa la isdul istaagay malaa'igtu maadaama aqoontoodu intelligent being ay yihiin critical thinking waa leeyihin oo waxba isweydiin karaan laakiin waxaa meesha taalla sideebay ku ogaadeen bini aadamku inuu dhiig daadin doono su-aasha jawaabteeda waxay noqotay in ay malaa'igtu usoo joogeen jinka markii la abuuray ay dhulka ku noolaan jireen inay jinku daadiyeen dhiigga arrintaasayna tusaale uga soo qaadanayeen laakiin kamayna faalloonayn dhiigga bini aadamku ay daadin doonaan oo ay ogaayeen may halkaa haddaba markay taagan tahay conversationkaasi iyo first meetingkii ilaahay subxaana watacaala iyo malaa'igtiisa u baxeeyey
halkaas uu ka soo xirmay. Way. Ilaahay markaa wuxuu abuuray Nabi Aadan. Sax. Nabi Aadan markii la abuuray, Ilaahay wuxuu yiri walaqad akhadna mithaqa Aadama min qabl dan, waxay ku sheegaysaa markaa the covenant agreement baanu ka qaadnay buu Ilaahay yiri Nabi Aadan markii dhamaystay. Agreementkaasi Ilaahay iyo Nabi Aadan dhex maray waxay ahaa in Ilaahay uu keliyahay calaamadihiisa in uu u hoggaansamo. Agreementkaasaa Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam laga qaaday. Agreementka noocaasna Ilaahay nebi kasta waa ka qaaday subxaana watacaala, oo soo dirtay nebi bila agreement la soo diray haba yaraatee ma jirto. Nebi kasta Ilaahay wuxuu ka qaaday agreement. Agreementka markii Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam laga qaaday, Nabi Aadan waa loo yeeray, waxaa dhacay the second grand meeting, shirkii labaad ee ugu weynaa ee noociisa ah ee samada ka dhaca dhacay. Shirkan sidoo kale markan khalqi anan malaa'igta ahayniba joogaa, malaa'igto keliya loo yeeray. Shirkaas waxaa lagu yiri ma garanaysay malaa'igta Ilaahay oo Ilaahay ku yiri alaabaha aad arkaysaan magacaantooda iyo sheegi Ilaahay. Ilaahay markaa waxay ugu jawaabeen Ilaahay oo intaad la bartay mooyaane aqoon kale malagin garan may nabi. Nabi Aadan baa markaa lagu yiri Nabi Aadan oo war sheeg sheeg. Nabi Aadan waa tiriyey markaa magacaantii baa tiriyey. Shay walba iyo macnihiisa iyo wixii meesha yaalay ee lasoo bandhigay waa tiriyey. Halkaas markuu tiriyey, Ilaahay waxaa sidoo kale inoo sheegay wacalama aadama asmaa kullaha, in Nabi Aadan aqoonta ma garanaysaa ee falsafada iyo cilmiga iyo hadalka iyo dhawaqa jabaqda in la wada baray siday u dhantahay oona waxba looga tagay. Ilaahay markaa isaga oo malaa'igta tusaya ma garanaysaa aayaadkiisa, wuxuu ku yiri ma garanaysaa miyaanan idinku odhan malaa'igtaydii ay waxaydaan ogeyn oo idaan garanayn baan garanayaa. Wixii aad la yaabanaydeen ee lahaydeen dhulka dhig ku daadinayaa aad jinka la barbar dhigayseen oo kale waa taa aad aragteen. Markaa malaa'igtii waa yaabtay Nabi Aadan markay aragtay, oo subxaana calayhi salaatu wasalaam saa wax kula bisbigaya tacjiib bay la dhinteen. Waana halka ay ka timiday malaa'igtu inay maalin kasta noo duceeyaan carshiga Ilaahay igoo jooga, jacaylka bini aadamku halkaas ku yimid, aayaadkii Ilaahay bay arkeen. Meetingkaasi markii saa u dhacay, malaa'igtu uma sujuudin Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam. Waa meelaha in aynu angalla cusub baan ka eegannaa lahayn, xagal cusub ma sujuudin weli malaa'igtu, waayo khalqigii Ilaahay wuxuu hore ugu sheegay malaa'igta the first meeting markaan dhammaystiro. Laakiin Nabi Aadan waa dhammaystiray hadda, laakiin ma dhammaystirna oo muxuu dhammaystirnayn? Dee waxa ka maqan xaawa maqan, ilaa xaawo laga abuurayo oo khalqigani uu lab iyo dhidig yeelanaya, khalqigu ma dhammaystirna. Markaa malaa'igtu weli may sujuudin, amarkii bay weli qabaan, ma sujuudayaan. Second meetingkaasi markii sidaa uu u dhacay, halkaasna ma garanaysaa aayaadkii Ilaahay ee waaweynaa ee bini aadamka ay ku arkeen malaa'igtu. Ilaahay markaa waxaa Nabi Aadan ka abuuray waa the third face, wejigii saddexaad. Nabi Aadan fadhiisii baa waxaa laga abuuray xaawa. Xaawa markii laga abuuray waxaan qoran karnaa cloning baa lagu sameeyey. Nabi Aadan baa laga koobiyeeyey xaawa. Waayo Nabi Aadan muu dhalin oo aabo umuu ahayn, isaguna ma dhalin oo hooyana uma ahayn, laakiin isagaa laga koobiyeeyey xaawa. Halkaas arrintu markay haddaba marayso ee xaawa la sameeyey, waxaa dhacday the biggest ceremony, xafladdii ugu weyneyd ee loo dhigo ma garanaysaa soo dhaweynta ee khalqiga cusub ee bini aadamka samada ka dhacay. Markan waxaa la isku yeeray malaa'ig iyo khalqigii joogay samada oo dhan, oo uu ka mid yahay jinku oo uu hogaaminayay Iblis. Hadaba way
labada meeting ee hore Ibliis kuma jirin. Doonida Ilaahay ee ah inuu Ilaahay bini'aadam abuurayana Ibliis warkama hayo, loomana sheegin. Nabi Maxamed markaa waxa inoo sheegay processku intuu socday, maadaama uuna jinku ka warqabin, laakiin waxa samada ku soo maray ma garanaysaaye oo uu arkay Nabi Aadan oo weli la samaynay oona ruux lahayn. Su-aalaad buu halkaa iska sii weydiiyey intaana waxba loo sii sheegay. Marka shirkii ugu weynaa haddaba markuu dhacay oo ah ma garanaysaay kii khalqiga bini aadamka lagu soo bandhigayey ee loogu soo bandhigayey ma garanaysaay khalqiga samaawaadka jooga ayaa waxaa dhacday malaa'igtu sidii amarkii Ilaahay hore u sii siiyey bilowgii. Markaa amarkii iyagoo ka duulayay waa wada sujuuday. Amarkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala dib u jadiidiyey markaa dambana oo seremoniga xafladda iyadoo la joogo Ilaahay ku wada sujuuday dhammaan dadkii meesha joogay, khalqigii meesha joogay baan u jeedaa, dad maahine, khalqigii meesha joogay Ilaahay uu ku wada sujuuday, waa wada sujuudeen malaa'igtii. Waxa markaa aan sujuudin Ibliis. Ibliis markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa gudbiyey. Ibliis waxa lagu yiri bila aadankan aan abuuray, aan gacantayda ku abuuray, maxaad u sujuuday? Ibliis markaa jawaabu ka bixiyey, laakiin jawaabu ka bixiyey. Baryarihiisu dhiibtay, Ibliis wuxuu yiri Nabi Aadan oo ah ma garanaysaa bini aadankii ugu horreeyey waxaad ka abuurtay Ilaahay oo dhoobo, macnaha curiyaal baad ka abuurtay, atom baad ka abuurtay, anigaa markaa ka efficient oo ka fiican marka loo eego scientifically iyo science-ka, markaan ka eegno ee anigaa ka fiican oo waxaan uga fiicanahay anigu waxaan ka samaysanahay energy. Markaa energy iyo curiyaal haddii lasoo barbardhigana, dee energy-ga efficient dooda Ibliis halkaasay ku salaysnayd. Dooda Ibliis markaa waxay ku salaysnayd mid sayniska ku salaysan bay ahayd. Halkaasuu ku dooday markaa aniga ka fiican. Laakiin Ibliis waxaa ilaaway doonida Ilaahay meesha inaad taallo, ayna oolin energy iyo garanaysay atami iyo curiyaal yaa fiican. Meesha ma taagnayd, waxaa taagnayd doonida Ilaahay. Ilaahay isagaa doonay khalqigan inuu sameeyo, amrayna khalqigiisa kale in ay u sujuudaan. Ibliis markaa waxay ahayd in doonida Ilaahay uu ka raaco, Ilaahay maadaama sidan uu doonay. Laakiin Ibliis waxaa ku dooday isagoo adeegsanaya sayniska in uu ka fiican yahay Nabi Aadan. Halkaasi culimmada inta badan waxay leeyihiin Ibliis sababta uu u diiday waxa weeyaan waa uquuriwa iyo madax adeyg. Marka laga hadlayo culimada inta badan ka hadlayaan wama khalaqtal jinna wal insa illa liya'buduuni, marka xagga xataa laga yimaado culimada waxay leeyihiin Ibliis xin iyo xumaan iyo madax adeyg oo bilaadanka markii intuu qabyada ahaa intaan la dhamaystirin uu arkayey ayuuba kasii xinaasanaa oo uu fahansanaa ama uu dareemayey in makhluuqan ama waxaan la abuuri doono oo dee uu la samayn karayo loolan. Culimada qaar saas bay u dhigayaan, taas maanan iyadan muuqanin. Meesha waa ku jirtaa, laakiin qofku markuu wax xaasidayo waxbuu ku saleeyaa xasadkiisa, iskama yimaado. Waxaynu ka hadlaynaa xagalsha cusub ayna hadda ka eegina, waxa weeye Ibliis xasadkiisa ama amardiidadiisa ama reasoningkiisa ama logicalka uu adeegsaday wuxuu ku salaysnaa science, kuma salaysnayn wax kale. Marka sababta aynu bilowgii koonka caalamka muhiim ay u tahay inaan ogaano ee arrintaa lafteedu ay muhiim u tahay inaan xagasha ka eegno waxa weeye hadda maanta waxa taagan waxa lagu saleeyaa science. Science-kaasi mar walba wuxuu meesha ka saarayaa doonida Ilaahay iyo jiritaanka Ilaahay, sida ay u dhigeen Ibliis iyo xulafadiisu. Ibliis weligii waxaa ku doodi jiray dhinacaad markaa ka istaagno sayniska isagoo adeegsanaya.
ilaahay marka doonidiisii baa meesha ka reebay. Waa sida hadda covidka loo adeegsanayo, waa sida hadda xanuunada loo adeegsado, waa sida hadda sayniska jira ee ah itus oo itaabsii loo adeegsado. wayahay haddaadan dhammayn waxbaan kaa weydiinaa marka waxaan kusoo guraananaya marka halkaas markuu reasoningkiisii ibliis mariyay eegada ibliis marka waxaa lagu yidhi fakhruj minha ka bax baa lagu yidhi. Marka halkuu ka baxay waxay ahayd seremoniga xafladan jirta baa laga saaray, laakiin lagama soo saarin samaawaadka. Eegada samaawaadka lagama soo saarin at that time, laakiin waxaa laga saaray xafladii halkii grand openingkii malaa'igtu ay ku sujuudayeen baa laga saaray. Intaan laga saarin ka hor amar baa dhacay, nebi aadan iyo xaawo waa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi ninkaas baad arkaysaan iyo duriyadiisba cadow bay idin tahay lagu yidhi, ninkaasina yuna jannada idinka soo saari. Marka halkaa waxaa ku jira arrin kale oo xagal cusub aynu ka eegayno. Marka dimensionka samaawaadka la joogo, malaa'igta jinka iyo bini aadamku way is arkaan, toos bay isku arkaan. Three dimensionkan iminkaan ku jirno ee adduunkeena marka la joogo may is arki karin wayn, toos iskuma arki karno. Malaa'igta toos uma arki karno, jinkana toos uma arki karno. Laakiin dimensionka samaawaadka marka la joogo, horena waxaan usoo sheegnay waqtiyadu inaa kala duwan yihiin, caalamo badanna inay jiraan, taas waa ka soo sheegnay. Samaawaadka marka la joogo, malaa'igta waxaad u arkaysaa toos shakligooda saxdaa ku arkaysaa, jinkana waxaad u arkaysaa shakligooda saxdaa. Nebi aadan iyo xaawa waxay awood u lahaayeen malaa'igta inay u arkaan in their true form, shakligooda saxdaa inay ku arkaan, sidoo kale inay jinka sidii saxda u ekaa ay u arkaan, oo ibliis sidii saxdii u ekaa ay u arkaan. Yaadis way baa ilaahay u tilmaamo ninkaa iskaga ilaaliyo khalqigaas, waa cadowgiina. Halkaas markay dhacday, nebi aadan waxaa la amray iyo xaaskiisa in ay degaan jannada. Jannada markay degeen waxaa lagu yiri geedkaa ha cunina. Geedkaasi diimihii naga horreeyey imanka sii haysta waxaa leeyihiin tufaax buu ahaa. Inaga ilaahay subxaana watacaala inooma sheegay geedka noociisa. Geedkaas ha cunina markii lagu yiri, ibliis isaga oo weli ay ku dhegan tahay in uu bruuf gareeyo in uu intelligent ka yahay oo inaga efficient yahay, waxaa isku dayay markaa inuu mar kale uu khiyaano sameeyo, markaa isaga oo isku dayaya in uu markaa gool dhaliyo. Ibliis markaa waxaa u yimiday nebi aadan iyo xaawa u yimiday. Markuu u yimiday wuxuu ku yidhi markaa geedkan waxaa la idinku diiday, miyaad garanaysaa? Waxaa la idinku diiday buu ku yidhi wax kale maahine inaad noqotaan laba waarta. Macnaha yaa waara? Su-aashaas markaad isweydiiso cidda keliya waartahay waa Ilaah. Marka inaad noqotaan laba waarta macnaha wuxuu u jeeday inaad noqotaan laba Ilaah ama inaad noqotaan laba malaa'ig, darteed baa geedkan la idinku diiday. Halkaas waxaa dhacday dembigii labaad ee weynaa buu Ibliis galay. Dembi keliya, kii hore amar diidday oo waa faanay, markii labaad waxa weeye Ibliis been buu sheegay. Beenta uu sheegay waxa weeye geedkan haddaad cuntaan buuri laba Ilaah ama laba malag baad noqonaysaa. Laakiin arrintii waa mari weyn, nebi aadan iyo xaawo waa mari weyn, waa qaadan waaye degdeg. Because nebi aadan ilaahay agreement baa hore looga sii qaaday, ballan bay wada galeen, ballan baa la wada galay. Markaa inuu marsiin karayn markuu arkay ayaa wuxuu gaaray markaa seedu marsiin kartaa inuu is yidhaahdo Ibliis. Markaa uu yidhaahdo waqaasama lahuma, wuu ku dhaartay markaa markii dambe. Wuxuu yidhi ilaahay baa ku dhaartay waxaa idin sheegayay waa hu, aniguna waxaan ka mid ahay uun dadka idin waaninaya si wanaagsan wax idinku sheegay. Ninkii Ibliis markaa markii uu dhaartay doubt, shaki baa ku dhashay nebi aadan iyo xaawa. Shakigaas oo ah waswaas, waswaaskan lagu sheegay waa shaki. Marka fiction of story ama si aad wax u haysatay ee si kale wax lagugu sheego waxa ku galaya doubt. Waswaaskan lagu sheegay waa noocaas. Waswaasku maaha wax noocaas maaha, no.
وسواسك وحوي أمريك وحلو وا فيرشن أوف ستوري أن هيستي أو سيدي سي كدول مركا لوغو شيخو شكي باكو غاي شكي باكا مركا شكي جي وحي كانن إن أي كل مودان بنتا إيبس وي هالكي مركا وحا نعلي إن أي جيت كيعمل لما ملك ما ينقل لما إلهنا ما ينقل لكن عورضو دي أو إلهي أو أشتريبا أمو قتل وصح مركا نكي إبليسنا إلا يصدع داعي سوى إسكوغا وحا تسيني معناها هيوميليشن إنو كره دوغر أو معناها أو ضد إنفيرير إن نغاليو أو قول هالكا أو كردالي إبليس مركا هدوسة دحلات دبية ووين مركي كواد أمركي إلهي هو قاسين واي وفاني وسقوا عليك سينيا ساينسكا إلا هو ساينسكا لفتكي سيني إلهي سكيني صح سيدو دونانا إلهي كيالو مركي لبادنا أو باشر مركي صدحادنا أو إلهي بان بان أو نارتك هل كان سمح هيد مركا ذا لاست سترو وهل كان ودن بيسه وي هي هل كان ودن بيسه مركا اي غاد نبي ادم اي حاول اي انت ان لك اي قلدبه نمبر 1 بلنتي نبي ادم الهي لا غلي واجب كو نمبر 2 جيتكي عنا لغوري وي عنينا لغوري وي عنا لو نمبر 3 بيرتي يان لا ايدن كسو سارين او نيكا اسكا الىاليه لغوري صاحبا صاح نيكا صاحبا كدغني لغوري دينا هاو يردرك نيكي ان خلقي ابليس لغوري صاحبا كدغنينا صاحب باي كدغتين او كون تلدودي قات تلدودي سي قات ايغونا 3 را خلد او اسو سارن باي مركيي غل ارين مركا هلكا تاغنتا الىاهي مركا دمانتودو خا لغوري ديك oo dhulka u dega dhulka ku noolaanaysan in muddo ah way en chinki marka wuxu ka yimid aynu hadaba su'aalaha ka jawaabnay halka marka halka ay igu raqabo marka su'aalo badan ba halka ka soo dhaxbaxaya en ko en culimadu waxay leedahay marka jinka iyo u noqono en taariikh dheer ku noqon meen laakiin jinka makhluuq la abuuray oo dhulka fasahaad iyo dhig badan ku sameeyay malaa'ig ba loo soo diray malaa'igti ba gabigooda gamta u joogsatay waxaa jiray mid sabi ah oo markaasi abaydin ah oo malaa'igta ay qaaday oo deedabada samada lageeyay wuxuu ahaa mid aad u cibaado badan oo malaa'igta yaani aad u cibaado badan laakiin wili meel lagu cadeeyay jinku inuu malaa'igta ka mid yahay ama jin iyo malaa'iga ay meel wada gali karaan wili anagu maana arag runtii intaan culimo badan dhageysanayay marka qaabkaasi dabadeedna isagay maanta ka soo tarmeen sida anaga aadam kaleey salaam ugu soo taranay ayay ka yare la qaaday sabiga ah oo ga soo tarmeen jinka maanta joogo wadaad mushiiqda qaar waxay leeyihiin odaygaasi laga soo tarmay waxa la yiraahdaa jaan oo waa ninka ay ka soo tarmeen sida anaga aadam ugu soo jeedno marka arintaasi maxaa ka jira soo dhawow taasi waa ta koobaad aan horta waa maasantay barkale aan wasaani mika sheegaynay horta number 1 waa inaga nadi waa khalaq aljanna min qab macnaa jinka hore waxaan ka abuuray bilahay een horadan waxay ku cadeynaysaa intaanan bilaa aadanka la abuurin inay wax u dhixiyeen sax waxa u dhixiyey waxay noqonaysaa noloshii jinkii ku noolaa dhulka ee malaa'igtu way daskareysay marka jinku markan uu noolaa uu dhulka ku noolaa fasahaad ka sameeyeen laa subhana wa ta'ala malaa'ig baa loo soo diray oo baafisay way een halka markaan nu istaagno oday jaan loo oran jiray iyo arimaha markaan istaagno iyo jinku malaa'igta ma kamid ahaa waa aniga bilowgii kala saarayba jinku malaa'igta kama mid noqon karo sinaba oo waa laba makhluuq oo kala duwan ba way marka ibliis marnaba malaa'ig ma noqon quraankuna ma sheegin ilaahay wuxuu yiri wa kaana min aljinni ibliis wuxuu kamid ahaa jinka marnaba lama oran malaa'ig kamid ahaa marka sida maanta ay noo ogsoonahay in nabi muuse uu samada joogo ee noo ogloonahay ogsoonahay nabi aadan inuu samada joogo ee nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam nabiyada u soo maray si lamida ayuu iblis samada u joogay hadba fadhi
إبليس مركها سيدة قرآنك كوعة سيدة قرآنك كوعة إلهي وحيوري هو وقبيله إساقة إيا قبيل كيسوة مركها إبليس سيدة قرآنك كوعة شن إيا شان ما حيكو كل الدوينه ما حقليق إيا واحيكو كل الدوينه ملاح علماء قال كورو بيسي كلا يسول تستي سيدة أين أو كل الدوينين إنسي إيا إنسان أم بي شن إيا إنسي أو كل الدوينين جان إيا شن كورو كل الدوينين أيوة حلي هذا رأي له يعني وحي علماء الليهين شيء والبول الله أبوري مخلوق يعني جنك يا آدم هو وحي كسر تفير بين الحين تفير بين الحين وإبليس هو يرمي يو رسول صلى الله عليه وسلم وحي نوش هاي مال ما كان يسوي تكنا يو إنه جن سكدة إنه وسواسيو وأكله وحن قبته عنا حن قبته إلا درير كيس قعنتي لو كسر ضاتو تبداتكم مركها وحي عسكنا يا وحي لي هاي يعني مركها لا وحي سكدة يي إنه dibil daba rasuulka sallallahu alayhi wasallam sujuudisa oo dhigo marka wadaadku wuxuu leeyahay jaan waxa weeyaan waa aabihi dhalay jinka oo dhan marka hadana wuxuu leeyahay jinka la abuuray oo ko umba aha wax energy laga abuuray laakiin jin oo dhan energy ma aha sababtoo ah haduu dab yahay rasuulka sallallahu alayhi wasallam dibil daba muusa hor dhigeen de gacantiisu buu u dhigi lahayd ee dabta gacantiisa lagu guban laha taasi marka haga ka warnaayada Also, سؤال في عن very interesting. سؤال شو تبينه واسيب؟ وين؟ إنه عمود بان لقيش ما يقولي عمودي واتسمع سنا. صح. Still عمودي والله. Can you believe it? عمود وح إلى هاي الشيء مقرنا إسرائيل دتكو وإحنا مو قرآن وإحنا مو ضخيان. وهذا ساينتيس لما. صح. شيء كل يوم كفاية مكرناي. كنا وحقراء كنا وحقر وعمود لكن مركز دوكسي قصيد واحد يقتو واحد أغاني سعمود الله قصي كنا وعريال النجو إلا يومنا هذا واحد قصة ما يسمى هي عرياشي إن الله قصي لكن إلهي سبحانه وتعالى واحد بدلي سدام كتب فير مين الريبرودكشن كان نيبا بدلي صح والنبي آدم استجاب مقرنا سعي لقمة سمينن مني إلهي سبحانه وتعالى واسمي لكن خلقي نبي آدم يحاوك تفيرمي إلهي وحجوز كريي إن أي كتفيرمان أس مقرانا يسايي بيها هيا واسا إنه مركا ولي عيدي واكا سوى يسالنا وي شينكو ولي وحوكا سوى يسايي هاي إنرشي جيلا قسوى يسايي هل كدبكا النفاسيري يا مركا وي شينك إلهي مركو لها دبا كسميي بالعقيقة dabka laga sheekeynayo dabka maaha dabku markuu bilaaqiiqo yahay chemistry-ga waxba loo yaqaan complete combustion power complete combustion markuu dhaco waxa weeyii energy full ah soo baxaysa waxay ka sameysan yahay jinku marka energy-ga ka soo baxay dabkan bilaaqiiqo ah sax tamartaasi ka sameysan yahay tamartii bayna wali ka sameysan yahay What the same way I began Uraan. Like dab wul ma aha waxay ka sameysiin. Dab wushala dab kalaftigiisu waa energy hadaa ku noqoto oo dareesto. Dab ku sameysiin yahay waa energy. Sax. Marka nimanka waxa u badan yihiin waa energy pin oo imika maalin kala toob gaar inaan galno. Sax. Waayay Saleeman iyo magaranay saaxita aqoonyahan Soomaali ha u bari u propose kareeyay Pakistan in jinka la qabto oo laga dhaliyo koronto oo niman dhalo een scientists waaweyn oo garan saay Pakistaniina oo niman kii nuclear kana arinta ku raaceen oo yaqaan oo ogaado rally ah nin Soomaali oo scientific ayaa wuxuu sameeyaa tiri aragti ah in jinka la qabto oo koronto laga dhaliyo ma saasa koronto laga dhaliyo fikirka noocaas soo jeedin way and Pakistan bulu usoo jeedin way and AIDS kibe and arinta toob ga maalin kala ka hadlay way marka jinku waxa ka sameysan yahay tamar marka dabki laga hadlay ee macnaha marka laga sameeyo ee kululaa waxaan ogsoonahay tamartu inay sideedaba from form to form ay isku bedesho sax state to state kale gashaan marka hadda foomkii kululaa kama samaysna laakiin isla tamartii baa ka samaysan
هل كان سلفان وان سلفان وي وحنو سي غدب هي سؤال كلا او كسو دخبدي هلكي ان اون دوني لنا او نوي في سو وي تقال للملائكه تسجدوا فسجدوا الى ابليس وحاتري نبي ادم عليه السلام مركو الهي ملائكه فرينه وسجودان يعني ما هين باتري مركاسي ان وحي هين مركي او دنبيسي الا ابليس مركا ابليس مركا او ديديو هلكا ابليس مركا او ديديو نبي ادم وسجودو عليه السلام علمادو انت بدن وحي يرهدان سان هورو شيغني مدح اديك يا اسلوويني يا كبر ايو او ديدي لكن ملائكته دي وحا وي الى امرك الله كما هوري مادان وحي الهي فرين ان بينا ايغانو دي حميس يعني وحي هوفان وناقيسا ما مركا ابليس مويه مركا لليهي ابليس مركاسي محيتها اوديسو محيتها وحو كوسليسن يحي ما كاني ميشا وسمونيكا كدحايو بل هلكاسي نو فسر ان هورتا قرانكو ان ميلو بدن با كشرحا كود وي قرانكا هدي باي تيكس بانو درسيا تراد تيكس اهان حرف حرف عربي هان با كدرسيا هورتا خيلو بدن با كا سوبخيا وحنا فاهمي ميسد صح لكن لوجيك هي ترتيب قرانكو اسعدا با جيرتا ان نكن ابليس وانيغا كوري قفكه بلي ادنكي هدي او حسد لا ايمانيو هدي او كبر لا ايمانيو there must be something am a logical reasoning ka dambeeya arintaas way am a logical si mid sax ah noqdo ama mid qaldan ah noqdo qofka ama khalqigaasi wuxuu decision ka ku gaaraya based on something fikir magaranaysaa ama decision uu ku gaaray wax marka isaga uu arkay iblis marka waxa uu isticmaalayay saan horo sheegay aqoonta sayniska oo wax uu ka yaqaanay waa isticmaalayay wuxuu ku base gareeyay thinking kiisa iyo fikirkiisa iyo aaradiisa in energy maadaama uu ka sameysan yahay tamar therefore uu awood u leeyahay inuu any form uu qaato waxyaalo badan uu ma garanaysay in between time and space inuu travel samayn karo inuu ma samayn karo laakiin chicku waa samayn kara way iblis waa samayn kara any form ku dooro qaadan kara capabilities badan bay leeyahay in that regard science ka marka aad eegto ee dhinaca science ka hadlayno de waxyaalaha noocaas iyaga ka efficient baad oran kartaa de inaga that is why baa imikaba illa imika la joogo ay science wax ugu base gareynayna leenahay maskaxda bilaadankiga wax xisaarso xisaabta ino keentay laakiin waxa la leeyahay maskaxda bilaadanka waqtiga qaadanaysa wax ka efficient oo ka wanaagsan baro baahanay maxaa ka wanaagsan computer ku hayno xisaabiyo okay inagii wax ma arki karno guriga waxa ka dambeeya laakiin sayniska baan adeegsanayna wax la leenahay kamarada ku xiranno kamaradaas ay noo sheegaysa marka meesha waxa la isku hayay and science iblis waxa ku dooday marka oo doodiisu ahay science way science ahaan uu ku dooday u lahaa aniga ka fiican marka ilaahay ma eegay subhanahu wa ta'ala waayo iblisina uma baahnayn ilaahay inuu xasuusiyo ama uu u sheego sayniska marka la eego ma garanaysaa inuu ka fiican yahay ilaahay waa isku ogyahay isaga sameeyay sayniska isaga kale waa isku ogyahay laakiin meesha waxa ku jirtay doonida ilaahay ilaahay raqmaba oo sida jirto oo even scientifically ama ma garanaysaa science ahaan uu jinku efficient yahay laakiin haddana ilaahay ma doono ilaahay waxa doonay inuu khalqigeena abuuro khalqigeena maadaama uu abuureyna wuxuu doonay inay dadka khalqiga samaawaadka joogo dhan soo dhaweeyaan salaantu markaa waxay ahaan jirtay ee caabudaad ma ahaan jirin laakiin salaan caadi ahaan jirto oo sujuud ah salaantu markaa nabi aadan malaa'igta iyo khalqiga samada joogay u sujuudo markii la lahaa waxay ahayd salaama iblis waxa looga baahnaa markaa khalqiga ilaahay uu abuurey ee inuu soo dhaweeyo that's it that was the end of the story laakiin iblis waxa ku dooday ma garanaysaa de arrogant kibir baa qaaday kibirkaasi wuxuu ku keenay based on science mid ku saleysan bay ahayd cilmiga science-ka waagaad mar kale waxaan doonayaa wax ka weydiiyo waxa culimadu ino sheegaysa afar arimo yani wax la isfaray wax la iska reebay xalaal iyo xaraan in iblis wax la faray ayuu diiday oo waxa sameey waa lagu yiri waa diiday nabiyaha aadam kaleey salaamna wax laga reebay oo lagu yiri haw dhawaan ayuu ku dhacay waayahay marka la leeyahay
culimadu waxay noo sheegaysaa ibliis markaa oo madax adeegay ee lagu yiri lacalada ha kugu dhacdo raxmadayda waa marka lagu yiri waa ka codsi codsanaya oo leh mar haddaad raxmadaada ilaahow iga dheeraysay iyo ogolow inaan cimrigayga uu noqdo ilaa dunida intay laga yagleelayo ka gunaanadka dunida inaan noolaanayo dabadeedna lagu yiri waad heshay adiga iyo inta ku raacdana cadaab baad mutaysanaysaa marka lagu leeyahay marka ibliis ma laga fogeeyey eriyadaasi oo dhulkaa dhan miyaa laga fogeeyey haddii sidaa uu ilaahay uu ibliis u fogeeyeyna siduu haddana ibliis ugu sahlanaatay inuu jannada ugu taga aadam iyo xawa oo uu haddana simbirxiriyo halkaa ku soo dhawow horta waa su-aal fiican maalin beri hore la weydiiyey su-aasha laakiin barnaamijkeena bilowgii inaan arrintaa ka jawaabaan moodayay sax miitinada khalqiga ilaahay nebi aadam rosaskiisii 3 miitin bay ahaayeen labadii miitina hore waa sheego malaa'ig baa joogtay keliya ibliis goobjoog kama ahayn marka saddexaad buu ibliis goobjoog ahaa markaana waad ogaan kartaayo waa brity logic caadi waa khalqigii ilaahay waa dhammaaday grand opening baa loo sameeyey khalqigii samaawaadka joogaba ma garanaysaa in laisugu yeedhay ibliis markaa samada hadduu joogay therefore which uu joogayna dee markaa kamid buu noqonayaa arrintan ah bilowgii markuu diiday waa aniga kuu sheego bilowgii markuu diiday ceremonygaa laga saaray laakiin samaawaadka lagama saaray isla xafladii markaa socotay in uu ma garanaysaay u sujuuda uu diiday baa laga saaray ilaahi subxaana watacaala cid walba waa usata dheereeya oo kaadi badana kasta waa u gogol badiya marka at that time laguma degdegin laakiin su-aal baa la weydiiyey su-aashii la weydiiyey siuu uga jawaabay waad aragteen wuxuu adeegsaday sinuska sinusku ku baysgareeyey wixiisii wuxuu yidhi aniga ka fiican macnaha in terms of ma garanaysaa efficiency anaa ka fiican khayrku wax kale maahine dee at that time khayr iyo shar ay labadoodu soo kala sameeyeen oo laysku miisaamayey oo anaa ka khayr badan kale oo khayrkaygii baa ka batayo nebi aadan sharkiisii baa ma garanaysaa badan maaha sidaa anaa ka efficient bay ahayd oo ka wanaagsan in terms of marka la eego sinuska halkaa markay haddaba marayso samaawaadka lagama saaray samaawaadka waxaa laga soo saaray markii saddexda qalad ee waaweyn uu galay kuu sheegay saddexdaa qalad markii uu galay ee lagu yidhi ma garanaysaaye isaga iyo nebi aadan ba markii lagu yidhi dega markaas ayuu yidhi ma garanaysaaye ibliis hadday sidaa dhacday isug ilaa yowmil yabcasuun saad sheegtay waa laga yeelay halkaa maaha kuusa faysalow lagama yeelin codsigii ibliis ilaahay waa badhna waa yeelay badhna waa tii ibliis wuxuu yidhi ilaa yowmil yabcasuun isug macnaha waxa waaye maalinta dadka lasoo saarayo ee qiyaamaha ka dambaysa ii kaadi oo qiyaamuhu anigoo nool ha iska dhaco oo aan ka dambeeyaanu qiyaamaha oo maalinta dadka lasoo saarayo uun aniga idil halkaas waxaa ku jira challenge ibliis waxaa doonaya inuu yidhaahdo ma garanaysaaye anigu anaa ilaahay ka awood badan oo qiyaamuhu aniga ima dhaco ilaahay arrintaa waa diiday wuxuu ku yidhi waxaa lagu sugayaa ilaa yowmin macluum ilaa maalin anigu aan ogahay baan ku sugayaa buu ku yidhi no laguma odhan ilaa maalinta yowmulbaxsigaan ku sugayaa no maalin aan anigu ogahay baa aan ku sugayaa maalintaa waxay sheegaysaa ibliis ma garanaysaa seefta ilaahay waxaa qaadi doontaa just around qiyaamaha ka hor wax yar ka hor bay qaadaysaa marka marnaba qiyaamaha kama dambaynayo ibliis oo yowmul yabcasuun lama sugay laakiin inuu adduunka ilaa dhamaadkiisa noolaadadii waa laga yar ogolaaday xoogaa baan odhan karnaa laakiin looma yeelin ilaa yowmul yabcasuunka taasna taas weyn markii la wada dejinayay nebi aadan qaladkan markuu galay sidii ibliis loo su-aalay baa xaawa iyo nebi aadan loo su-aalay sax waxaa lagu yidhi geedkan miyaanan idiin diidin maxaad cunteen iyagoo samada jooga maxay yidhaahdeen maxay ku jawaabeen markaa ducadii ugu horreysay ee bini aadan ku ducaysto baa samada ka dhacday the first prayer ducadii ugu horreysay waxa laga yaabaa xagashaa inaan weli culimmadu ka eegin ood maqan ducadii ugu horreysay baa dhacday
ربنا إنا ظلمنا أنفسنا لئن تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين بالبعث. هذا ما فهمتين. وصل هل كان نبي آدم إيه حواء سين إسلام يسوع أردن؟ ورن هذا ما فهمتين. لما يسوع أردن إبليس بس إذا نقول يري إيو مني يريزني كلا أو نعنع. وحي قرتين مركبة إلى قلت قلين. صح. قلت كي أي قلين نوح يدهدين إلهي وقلت بان قلين يا حبي الله نحريسا ويدو نفاهي قلين واندول منه وقلت بان قلين هذا الله نحريسا ويدو كوه قول در رئيس طيب أنك من نقرين ورن هل كامر كي شوكتو لو مجوا بنتي إمير يدلي إلهي سبحانه وتعالى كمورن أوكي دو عادي نواي لكاب إبليس نمر كي بلو دي أي قادي مركي بلغما أوران أوكي مركي وإنكار بقول على لو ولقى أمس فخرج منها بلقول من هذا مركا وران كمركا ترتيب هذا سوق جيسو عيرها إبليس يو نبي هذا كسكيني وران كمان بدن بكتير ترى حلو بهي أي ترتيب تأكله الريان إلى هو دون يعني فكرة أو فكرة إلى سوق جيسو عيرك كستدين عيق هذا وصل قالته نو إلى هاي حكمة دارا وإن بروح حيلو برا سورة يوسف سورة يوسف إلى هاي وعي نور دمستر وأسورة وحلها قصوية كلا قرآن كتيرة أنا وسمان حلينا لكن يدو ده هما إذن كسرية هم موجا إذن كسكحرة إذن كمركع ترتيب تي يفهم كي يقول للصباح مركع مركع قدام بيسال يقول دمانتو مع النبي آدم يحاوى يا إبليس به دجا وكبح آخرت كم وين نقصيك لإبليس markaasa naaladii ilaahay madax loo saaray markaasa samaawaadka laga fuugay marka fogaantaagu waa ta ugu soo dagay badii laakiin conversation ka imika aan ka sheekeynay u baa dhaxnaay nabi aadan iyo magaranaysay iyo xawa iyo ilaahay la conversation baa ka dhaxnaay ilaahay wuxuu ku yiri marka dagtaan waxa idin soo diraya aayadkayga ninkii idinkayni kamada aayadkayga raaca walli baani adduunya aakhira ninkii calaamadaha iyo aayaadka aan soo diray ka madax adeegana hoog baa u sugnaanaya iyagana conversation kaada si gaar ah nabi aadan iyo xawana dhex maray iyo ilaahay oo saasa ilaahay wax u sii sheegay runkii inay degayaan inuu ilaahay aayaadkiisa soo dirayo saasa lagu sii sheegay ibliisna conversation ka baa dhex maray iyo ilaahay oo ah in ibliis la sugo ilaahay waa ka diiday markaa إلا ما أنت تقول الله صو ساري إلهي إلهي سجوا إبليس بحكوري إلا ما أنا لوجهي بلو سجيا ما أنت هاس أو إن ما داموا إلهي دي ذي تي هراء يوم البعث يا كوا عضينا سي إبليس دي مشي دي سجيا يعني أراهم قيامها مركا أدو كتم ما أنا يا إلا فوق يوم أيكو بيعن تاني إن سي إلهي إت تالنت كوا أين أتشيل لكن إلهي بلن umu galin magaranaysay iblis isaga challenge ku noqota kullu man alayha faam ku ilaahay wax kasto adduunka ku soo u dhamaanaya markay sidaa u dhamaanaysa ayuu iblis doonaya inuu xaro oo iblis si ilaahay isku soo xaraa ma dhici karta may markaa ilaahay yiri kullu man alayha faam ee adduunkii wixii dhan la baabinay ee dadka marka dambe la soo saari doona ayuu iblis doonaya inaa waqtiga asaga la sugo uu noolaado kursi ku soo fadhiyo صح اريد اوضح وين ما انا عايشه كويس موكا ساسي ودعدي ان ترتيب تو ساسي وسوتا ابليس ونكن لغا سو تفيرمي وين او الهي او يري اسغا يي قبيل كي سو وا ايدن اركيا اسغا يي دوريتي سو ما غران اسايين ان ادوي ايدين او الهي لين ماركا واخ جين اي جان لا كلا يراه ما جرت labadooduba waxa weey magacani waa sida insi iyo insaan ugu kala fakiya marka ma oran karno inagu nabi aadan bay nala soo aqbashay oo kan nimid ma oday insi looran jira la yoon soo abuuray sa wa maya mise oday insaan looran jira la nala soo abuuray wa maya magacani jinkani waxa weey la ijtinaanihi min annas waa qarsoonida uu ka qarsoon yahay dadka macnaha waa khalqi aynaanu arag goorma aynaanu arag laakiin se markaan adduunka ku sugannahay baynaanu arag haa waa sax laakiin afka carabiga jin inta badan waxaa la yiraahdaa waa waxaan la arkayn waa waxaan la arkayn afka carabiga waxaan inaguna markay noqoto dee abuurus markay noqoto
nabi la aadam calayhi salaam de abuugeen dhoobo laga abuur dhoobo asaga laga abuuray ooridiisana isaga saas sheegtay de fadhiisa laga sii abuuray kadib isla falgalkoodii barnaamijyada marar aan ka sheekayn doono hadii galno nimanka gogan magog la yiraahda ayaa jujima jirta culimmadu waa hore ku dooday baa jirta ma garanaysa ay dhiiggii xaaway ka yimaadeen ama nebi aadan oo calayhi salaatu wasalaam melidiisa ruux ku qaadatay ka yimaadeen waxaaso dhan inay khuraafaad tahay wuxuu ku yiri ilaahay waxaa idinka abuuray nafsan waaxida oo ah nebi aadan wa khalaqa minha nebi aadan baan waxaanu ka abuurnay sawjaha oo xaawo ah wa batra minhuma labadoodii waxaan kasoo dhex saarnay awlaada katiiran wanisa caruur badan oo rag iyo dumar bale baan kasoo saarnay marka bini aadanka dad dhulka kasoo baxay ma jiraan wasax weyaan wa hagaag dad xaawo dhulka kasoo ma garanaysa ay keligeed ka tafiirmayna ma jiraan waa macnaha kelmadda ilaahay baynu dul istaagaynaa kelmadda ilaahay baa wax kasta ka saraysa waa sida weyaan wax yar xaggaa yar fariiso adoo ralli ah gabagabadii barnaamijkan kusii siqaynaa daawadayaasha qadarinta leh ee barnaamijkeenii ee soo jira iyo suuyaal ayaana kusii siqaynaa gabagabadiisi barnaamijkan wuxuu inoogu xirnaan doonaa soo dhaadhicitaankii aadan iyo cawo iyo ibliiska soo dhaadhiciyey marka halkaasaan maanta ku xiri doonaa qaybta dambaan kasii wadaynaa hal arrin baan doonayna wax kaa weydiiyo oo aad yacni xiiso u leh ninkaas soomaaliga ah aqoon-yahanka ah ee soo hindisay ee khubarada bakistan kula taliyey jinka inta la qabto in energy laga sameeyo bal halkaasi aragtidaasi iyo siday u suurtageli karto barnaamijkeena kusoo xidh soo dhawow may waxaan jeclahay maalin tobinkan markuu inaga dhammaado maaragtay tobin kale maalinta kalena dhammaystirno in maalin arrintaa si gaara u dul istaago way iyo isbahaysiga jinka iyo dowladaha caalamka maanta ka dhexeeya ilaahay subxaana wa tacaala suuratu alraxmaan uu ku sheegay sanafrqu lakum ayuha athaqlaan labadiinan isku sidkan waa idinkala saari doonaa labadan isku sidkani wa ayo ya civilizationka maanta adduunka ka jira ee ku tiirsan aqoonta jinka ayaynu ka hadli doonaa iyo qaabka teknolojiyadda caalamkani ku timiday iyo jinkan tamarta uu ka samaysan yahay iyo alienka iyo gooska iyo magaran waxyaalaha kuwa jinbaa dad galan la yidhaahday iyo bal waxaan baynu isqabadsiinayn orionska badan ee ku xidhanna wakti badan baan ka qaadanay laakiin ay hob inay wax ka faa'ideen waxaan jecelahay inaan kusoo xidho saad barnaamijka adba usoo xidhay runtii pointkii maalin kalaan ka dhiganaynaa ka insha allah waxaan jecelahay inaan kusoo xidhno jinkaas ibliis ka tafiirmay ibliis waa magaciisii sida magaranaysa in nebi aadan aabbahiinba aadab loo oran jiray ninkaa ay kasoo tafiirmeen khalqigaa aan la arag innagu aanannu arag awood aanaynu ulahayn inaan aragno khalqigaa noocaasi markii uu dhulka awyimiday shaydaan iyo jin maxay kala yihiin taa inaan soo yar koobaan shaydaan jin ah oo macnaha shaydaamin gaaroo khalqi gaaroo ilaahay abuurtaya ma jirto shaydaan waxa la yidhaahdaa waa khalqiga ilaahay intiisa xun baa la yidhahda bini aadanka intiisa xun waxaa la yidhahdaa shaydaan jinkana intiisa xun waxaa la yidhahdaa shaydaan biniaadanka intiisa xun ee shayaadiinuljinni walaysi ilaahay uu yihi kuwa xunxun ee bini aadanka iyo ka tirsan ma garanaysa ay jinkada waa alliance waa isbahays oo waxa weeye waa kuwan ilaahay uu leeyahay sanafruq lakum ayuha athaqlaan waa kuwa isbahaysiga isbahaysigii ilaahay uu qur-aanka hore u sheegay from nebi aadan ilaa maanta soo samaysnayay illuminatiga iyo freemasonka maanta adduunka ay caadi uga jiraan oo lagu tusi karaa lagu soo daabsiin karaa marka shaydaan kale oo khalqi gaara ah ma jiro jinka intiisa xun oo ibliis number kow ka yahay ayaa shayaadiin lagu tilmaamaa bini aadanka intooda xunxun oo yaajuuj iyo maajuuj iyo dajaal iyo
نمبر كو كي هين اي عينا كو اديغا وا شياطين الجن اي شياطين الانس وي وي انت هسه كلي كسو خيل اد بعد ما ستهي مدن سمران روبل حسن رنتي سمران وا حويا وا سوسارها اموا فلانقيها برنامج لو يقانو اخر الزمان اما غنانت كدنيدا مانتا مرتي وحي نوغو اها برنامج سو جيري سويال قيبتي سدحات dawadayaasha aad u qiimaha badan la ee nagala socdo ee shaashada iyo qaybta mataqaana fariimahaba aad baad u mahadsantihiin mudane samaran barnaamijka mid la mid ah ku kulmeen waxaan ku leenahay guuleyso waa sante dabaatiga